وعنه ونكسن داود العبد الجليل الشوية للسعوتاني ورركينا صومالي ذا إيو عالم كيح لبانا ذا لبضو قلائي بارلمان كفدرالك صوماليا أيام ما تقوان رسمية كجاري وحق بدل كدستور ككمل جارك أو حي نسي أغلبية له وجود عذيين أفرع التوب وجهري دستور كدلك كواس وحق بدل وسمي هذا في العلن كلا دوان أي كسو بحث تلابضة ما تأي قاعدين لبضة أقل برلمان كصوماليا haddii aan ku hormarnayna madaxtooyada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyay gudoonka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ansixinta qabyatirka cutubka afraad ee dastuurka federaalka Soomaaliya ee ay ka soo shaqeeyeen labada guddi ee dib u eegista dastuurka madaxweynaha oo ilaaliyaha mabaadi'da asaasiga ah ee dastuurka ayaa tilmaamay in dastuurkan uu ku saleysan yahay shareecada islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed isagoo hoosta ka xariiqay ahmiyadda uu leeyahay dawladnimada Soomaaliyeed dhameystirka dastuurka ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya daqiiqada ka hor maanta waa maalin taariikhi ah oo baaldahab ka gali doonta hanaanka dawladdiska dalka ee muddada soo socday dhameystirka dastuurka waxa asaas u yahay horumarinta dimuqraadiyadda qarannimada iyo hay'adaha dawladnimada waxaan ugu baaqiyaa xildhibaanada labada aqal in ay si anba qaadaan turxaan bixinta toosinta iyo dhameystirka cutubyada dhiman ee dastuurka ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka falceliyay talaabada ay maanta qaadeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya dhankiisa daawadayaal ra'iisul xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqeysay guusha maanta la gaaray oo laga gaaray sida uu hadalka u dhigay wax ka beddelka dastuurka oo ay ansixiyeen xildhibaanada labada aqal Hamza ayaa ku faanay in talaabadan taariikhiga ah ay qayb ka tahay fulinta ballanqaadyada xukuumadda ee la xiriiray dhameystirka dastuurka sida uu hadalka u dhigay رئيس حمزة عبد بري وحوش شيء إنه جديد لقليه هذا مسترك الدستور كأيته هي إن ترى الدبلوج عليه شعب كصوماليات أو يصود دورتان هجان ذوذا لنعك رئيس حمزة عبد بري أي كوب قاعد حلمان هذا لبضه قل أنصحنته وحق بدل كعتب ككوباد يو أفراد الدستور كذلك لنا كلا داود الهزارية لهر عمر عبد الرشيد حسن علي خيره وهلنا يحلبان عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي أيا صوصاري ورود جرا وحين الشيغين إن أيسان أقون سنين شرعية دستور كعصوب ورود جرا هو صوصارين سدحدا المسؤول أيا أوليقنا هل كيو مدحوينها منان تسين لها هرتبينتا قضبضا قبية ترك الدستور وحاو بدل كيدا دور بدي دستور عصوب أوله تلمامه تكتدي قبوت فالك هيد أي أود xukunka hal gacan ugu urursanaan lahayd tartanka siyaasadana uu garsoore ka yahay qofka taladahay garoonka ciyaartana isagu leeyahay ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Cali Khayre hadalka mas'uuliyiintan oo sii socda ayaa lagu yiri madaxweynuhu waxa uu dalka u horseeday khalalaasa iyo hubanti la'aan siyaasadeed wuxuuna qalqal galiyay geedi socodkii dib u heshiisiinta iyo dawlad dhiska wuxuu dhaawacay saaminaadii iyo kalsooni dhiskii ummadda wuxuu dalka u sameeyay laba dastuur oo muran iyo mugdi gelinaya sharciyada madaxweynaha iyo hay'adaha kale ee dastuuriga ah bayaanka ay si wada jir ah u soo saareen Cumar Cabdirashiid Xasan Cali Khayre iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lagu yiri waxaan si wada jir ah u qaadacnay dastuurka cusub waxaan aqoonsanahay dastuurka kumeel gaarka ah ee 15ka cutub iyo 143ka qodob ka kooban marna ma aqbaleyno dastuur loo bedelay xaqiijinta damaca guracan iyo rabitaanka madaxtooyada ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay mas'uuliyiintaasi waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u cadeynaynaa in mas'uuliyadda iyo cawaaqib xumida ka dhalata dastuurka la bedelay ay qaadayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxaan xusuusinaynaa in ay waajib tahay muwaadiniinta ka hortagga saansaan waliba oo loogu noqonayo tagtidii xanuunka badnayd laguna dhaawacayo midnimada iyo wadajirka dalka wiiqaysa geedi socodka iyo dib u heshiisiinta iyo dawlad dhiska ayaa lagu soo gabagabeeyay bayaanka ka soo baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarka oo iyagu ka falceliyay talaabada maanta ay qaadeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah ugu codeeyay wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ilaa iyo cutubka koobaad iyo afraad ay wax ka beddelkiisa mudanayaashu gacanta ku hayeen doyinkii dambe وحالا فيليا داوذيال إن بوتلان لغا سو سارة ورسحافية رسمية وكوادن سيدا مامل قبلاتك سومالياد بوتلان أي ودي ديهين وحكا بدلك دستور ككميل غاركا هي جمهورية فدرالكا سوماليا سيدا أنو كسو إحيغان إلا لوقاتين مدحينها بوتلان سعيد عبدالله الدني أي إسوغيري قولهيسا وزيران وحانا لغوضا إن دوان أي والرسمية كسو ساران موقف كبوتلان كوادن ansixinta baarlamaanka ay ansixiyeen wax ka beddelka dastuurka ku meel gaarka ah ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya warkan daawadayaal waxa ka soo koray wararkeen iyo barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaa haddii uu eebar hali ka noqdo.